Soomaaligii gacanta ka geystay sidintii Nelson Mandela xabsigii muddo dheer la galiyay Nelson Mandela ayaa ahaa dhacdadii ugu weyneed Afrika qarnigii la soo dhaafay iyada oo maalinkii laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Cape Town oo ahaa warkii ugu weynaa ee xilligaasi la tabiyo balse qisadaasi waxaa qayb ka ahaa nin Soomaali ah oo mas'uuliyadiisu ay ahayd in xurriyadiisa uu dib u helo Nelson Mandela isla markaana uu waawaan dhexdhigo dadka madowga ah iyo kuwa cadaanka ah ee dadka Koonfur Afrika Cabdiraxiin Cabdi Faarax oo geeriyooday sanadkii 2019 ma ahayn nin Soomaalida oo kaliya dhexdeeda caan ka ahaa balse waxa uu ahaa dadka tirada yar ee Soomaaliyeed ee magaca weyn ku dhexlahaa beesha caalamka muddo dheer ayuu u shaqeynayay qaramada midoobay isagoo ka gaaray ilaa heerka ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay waxyaabaha aadka loogu xasuusto danjire Cabdiraxmaan waxaa ka mid ahaa markii qaramada midoobay ay u magacowday guddoomiyaha guddigii la dagaalanka midabka la sooca kaas oo loo xilsaaray arrimihii ka taagnaa dalka Koonfur Afrika halkaasi oo ay ka jirtay dowlad ku dhisan midab takoor waxa uuna guddiga markii dambe ku guuleystay in xabsiga laga sii daayo Nelson Mandela oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee madowa ama ka soo jeeda qaaradda Afrika ee dalkaasi Cabdiraxiin Cabdi Faarax isagoo ahaa ergegii joogtada ahaa ee Soomaaliya u qaabilsanaa qaramada midoobay mudane Cabi waxa uu beesha caalamka ka dhex noqday shaqsi saameyntiisu ay aad u badan tahay laga soo bilaabo sanadkii 1979kii ilaa 1989kii waxa uu soo noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay waxa uu noqday shil guddoonka golaha ammaanka sanadkii 1972 isaga oo sidoo kale Soomaaliya wakiil uga noqday jaamacadda Carabta halkaasi oo uu hormuud ka ahaa dadaallo waanwaan bariga dhexe lagu kala dhexdhigay danjire Cabdiraxiin Faarax Cabi waxa uu ifka kaga tegay 3 caruura danjire Cabi waxa uu dhashay sanadkii 1919kii wuxuuna ku dhashay dalka Ingiriiska halkaasi oo uu aabihiis degay xilligii gumeysigii Ingiriiska gobollada waqooyi ee Soomaaliya isaga oo 98 jir ah ayuuna ku dhintay magaalada New York ee dalka Mareykanka halkaasi oo uu degnaa tan iyo intii uu howlgabka noqday sannado badan ka hor Cali Cabdi oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska ayaa murugo iyo tiiraanyo ka muujiyay geeridii Cabi kaalintii uu ka ciyaaray adduunka gaar ahaan Koonfur Afrika waxa ay ahayd ayuu yiri mid weyn qof waxa uu ahaa dadka kale la shaqeyn kara caruuraha waa in iskuulada loogu dhigaa ayuu yiri taariikhdiisa sidoo kale duqa magaalada Vale of Glamorgan Master Layton Rowland ayaa sheegay in Dr. Cabi uu gaaray guulo aad u waaweynaa oo nolosha ah waxna ka qabtay arrimo badan oo Soomaaliya dhexdeeda ahaa waxaana ka baxay ayuu yiri adduunka qof aad u saameyn badnaa Hello. السلام عليكم. سوا حبيبي هذا ما. وعليكم السلام ولا الوانيجي. وحكوا له الله ومعمول الشركة دا. إيه. ولا الواحد خم النقطة مع عميشة بيش السيد وفي عنو استعمال هذه جيجا. وحنا تقول استعب المرين لن ليح بقول دولار. أبا المرين. وهجاك سدين هو الكراب المرين تا حقو سكوي على حفيز كيلو. وعادي ولا المزه هني لأنه أنت مدينة سونا بخاجة سعد ملها. ها ولا نمر كي جنا يومك استعمال سعد. سأل عقد هذا المرين تكو قصور دعوة موبل كاي جيلي نمبر خان ايوه واحد جلسا حدق 880 حدق 7000 حدق ليش بقول فرجيس كدي بنا بين كاي جيلي مركو كو سو دغو يلا سي تو سو موبل كاي كو سو دعايت العقدية اولا سدن وهبك العقد ردي انا جاي من العقد ردي واسدي ما يا ولا العقد سدن كو سو دعايت سي اد كو غوليشتي ها وارتوك باتن نوريك موبلكا الهي امدها كا قبتي shirkada telecom waxay ku leedahay ka feejignaano cid kasta oo ku sameeyaysa balan qaadiyo sida inaad ku guuleysanaysid abaalmarin lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana cusanaya inaad lacag u dirtid ama ka cusanaya inaad gashisaadkaaga oo aad raadid qaabka uu lacag dirista macmiil mobile kaagu waa khasnadada maaliyadeed ee fadlan ilaasho